iyadoo dhowaan uu biyo guray wabiga Shabeelle ayaa maanta madaxweyne ku xigeenka Heer Shabeelle Cali Guudlaaw Xuseen iyo masuuliyiin labada gole Heer Shabeelle ah waxay kormeereen tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar gaar ahaan tuulada Bayxaab oo ka mid ah tuulooyinka ay saameeyeen biyo la'aan wabiga Shabeelle ugu horreyn waxaa dadka ku nool Bayxaab la hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe Axmed Meyr Makaraan jeedo wabiga jiinkiisa maadaama ay marka hore ku tiirsanaayeen biyahooda oo wabiga ku tiirsanaayeen wabigana uu sidaa naqday sanooyin badan oo soo naqnaqahayo waxaan jeclaan lahayn in loo helo tuulooyinkan ceelal si ay maaragtay xaggan biyaha ay baahida biyaha ay horta meeshaas maaragtay uga baxdo tan kalena waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu ilaahay madar kheyr qaba noo keeno wabigan guritaankiisa badan waxaa ku leeyahay sababteeda uu u badan yahay inay maaragtay xagga roobka naftiisa uu sida hore uu ahaa jir uusan ahayn sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Heer Shabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Heer Shabeelle Cali Guudlaaw Xuseen ayaa isna dhankiisa madasha ka hadlay ku nool deegaankan xaaladooda nololeed degmada Jowhar tuulooyinka hoos yimaado tuulo ka mid ah Bayxaab la yiraahdo xaqiiqdii waxaana ka jirto xaalad bini'aadanimo annagoo inay guud ahaan tuulooyinka dhamo ku teedsan wabiga jiinkiisa ay dhibka la qabaan iyo kuwa ka fogfogba waxaan meeshaan ku aragnay xaqiiqdii waxaan dhihi karnaa waa xaalad bini'aadanimo ilaahay ummadaan gargaar degdeg ah u keenaa leenahay waxaan rabnaa marka guud ahaan dadka ku nool deegaanka Heer Shabeelle in gacmaha la isqabsado la isu gargaaro dadkan waad ogtihiin noloshooda waxay ku tiirsaneeday beerahay ku tiirsaneeday beerihii horey u baabi'een oo biyo la'aan ay u baabi'een maantana waxay taagan tahay waxay cabaan inay u dhintaan ay taagan yihiin biyahaad u jeedinoo godadkaas ku jira oo maaragtay xinki ay ka la'yihiin biyo ay maaragtay ay afkooda u cabaan ay ka la'yihiin hadday biyihii wasaq cabeenna cudur ay meeshii ka dilaacay waxaa ka jirta xaaladan maaragtay hadal lagu soo koobi karine ilaahay ummadaan ka reebaan leenahay waxaan rabnaa guud ahaan ummadda Heer Shabeelle in fadhiga laga kaco la isu gurmado walaalka maanta aad ku badbaadiso waxa aad heli karto birina adiga aad ku moodo qiyaamo haddii ilaahay raalli ka noqdo aan isu gurmadno fadhiga ha laga kaco waxay u baahan yihiin dadkan in loo helo biyo dhaamin degdeg in loo helo horta marka hore si dadkan shuban biyoodku ku dhacay ee biyaha wasaqa cabaaya ay u helaan nolol ay u helaan kadib waxay u baahan yihiin in ceelo loo qodo Liban Abdulla Maxamed Liban Lakiman Star TV Jowhar.